jacaylka boggayga iyo wadnaha ii bisleeyayow hadmaan boogadhayo heli qofkii bogsiini laa dhaaxaan basanbaaska iyo boqol aan soo marno cidlada soo barisane hadmaan baradii cishqiga barbarow dalxiisana hadmaan boholyowga iyo waxaan baryo soo marnay baashaal intaan wadaagno hoo iyo guri beegsana jacayli bilaabayow anoon kuu baalaahurayn ogow waan beer nuglo xanuun kama beegsan karo qofkii basharkeed lahayd aduu bilis kuu jeclaa ileenbada muu ahayne tan baa baday baaq la-aan ileen beerkaygiiyow ballanta waad oofise waqtigaana kala banadi haddaan ahay baalaley oo aan biibiibi karo bartaad joogtan had iyo jeer booqasho kuugu imaalaa sidaan ahay baaska duula amase baylood dayuurad barsaac anigoon maqnayn ayaan ku bariidin laa ogow been ma sheegaye adoon islahayn bilaash ayay isu kaa biday armaad baadi goob jacayl adigu ii bildhaamaysa wixii soo hira bannaan dhaayaha biligtaba arkee markaan araggaaga beegsado ayaan kugu boodi laa xiisaad igu beertay baan xasuus.